halkan aan ku sugannahay waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Mulli kumanaan shacabka ka soo barakacay ama xasuuqa baan ay u geystay maleeshiyada iyo kooxo isbahaystay oo huwanta canfarta ah ay ka sameeyeen galbeedka deegaankan gaar ahaan magaalada Garbaciise ayaa halkan ku sugan haweenkan aad aragtaan ay iga dambeeyana waa kuwo ku waayay saygoogii in ka badan 5,000 oo qoys oo ka soo barakacay magaalada Garbaciise ayay haatan halkan hooy u tahay diifta iyo daranyada barakac ee ay shacabka magaalooyinka ku noola ay wajahayaan waxa u dheer dhacdooyinkii argagax lahaa ee ay kala kulmeen maleeshiyaadka duulaanka ku qabsaday magaalada Garbaciise dhamaadkii bishii July kuwaas oo xasuuq bini'aadamnimada ka dhana u geystay in ka badan 400 oo maatiya sheekooyinka argagax leh ay nala wadaagayaan hooyooyinka saygooda iyo wiilashoodaba ku waayay duulaanka canfartu ku qabsatay magaalada Garbaciise ayaa ah kuwa murugo leh oo quluubta bini'aadamka gilgilaysa waxaana dadka dhacdooyinka nala wadaagay ay ka sinaayeen tabinta dhacdooyinka ay goobjoog u ahaayeen ee lagu xasuuqay ehladooda xilli ay go'doon ku jireen muddo 4 bilooda isla mar ahaantaana magaalada ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca qaranku kuwaas oo gacmaha ka laabtay badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed shicib dhan oo magaalo degan iyo dawladda joogto oo la suuqa maan arag ilmihi hooyadii waa la kala qaaday aniga qoyskayga 11 qof halkii baa lagu dilay guryaha dhexdeedii baa lagu dilay magaaladii oo dhan waa la wada suuqay ilmihi hooyadii waa la kala qariyay garbihii uurka lahaa waa la dooxay 100 qof oo haween u badan baa ku dhimato inan garbihii shabadaha ahaa 3 haween ah oo uur leh oo markay xabadu ku dhacday ilmihii oo cabaadaya dabada ka jiray walla oo bilasma wallahi been aan ku sheegay oo nolosheedu dharaarta halka bay ku baabaaday kuwaad 30,000 oo barakacyaasha magaalooyinka Garbaciise Cadeytu Candhufa iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ku sugan xaalad nololeed oo adag ilaa imika ma jirto gargaar bini'aadamnimo oo ka yimid dawladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga marka laga tago dadaallo ay xukuumadda deegaanka Soomaalida oo kaashanaysa shacabkeedu ay ka wadaan sidii dadkaasi lagu gurman lahaa bulshadan ka soo barakacday magaalooyinka kala duwan ee teedsan jidka laamiga ee isku xidha Djibouti iyo Addis Ababa oo moodiyo noolba aan maanta waxba ka haynin noloshii ay ku sugnaayeen ayaa cod dheer ku codsanaya inay guryahoodii iyo magaaladoodii dib loogu celiyo bacadkaaba fadhinayna waxyaabaana nasiinay waxba annaka nooma tarayo habeen kasta waan ka fariirnaa dadka yaga ciyaalkayga dumarkayga ragaysa loo la saameedku isku dul seexday iyaan xasuusanaa haddii wax noo qaban karo dhukayagii ina noo ridaan anaku yaan leenna ku hadlayna dhukayagii Soomaali haday dhuka jirto dhukayagii hana noo rido haddaan fal leenahay ay Soomaali jirto hana noo cildo badiyo waxaan lahayn to aan wali adduunka ka dhicin ba lagu dhacdona lagu sameeyay halka waa kay makana aan jiifno inkastoo ay jireen heshiisyo labada dawlad deegaan iyo dawladda federaalkuba ay dhax ka ahayd haddana waxaa guud ahaan heshiisyadaasi baal martay kooxda maleeshiyaadka canfarta oo duulaana joogta ah ku haysa shacabka xoolo dhaqatada ee deegaanka Soomaalida gaar ahaan galbeedka gobolka City